munaasabadan shahaadooyinka lagu guddoonsiinaya arday gaaraya 35 ee dhameystay heerka jaamacadeed ee MBA ayna iska kaashadeen qabanqaabada munaasabada jaamacadaha Muqdisho ee Open University ee fadhigeedu yahay wadanka Malaysia ayaa ka qaybgalayaasha waxaa kamid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Professor Culmaawdiin aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee ardayda wax ka barata jaamacadda Muqdisho iyo marti sharaf kale madaxa cilaaqaadka iyo xiriirka dibadda ee jaamacadda Muqdisho Maxamed Xuseen Ciise oo khudbad ka jeediyay goobta ayaa sharaxay waxqabadka jaamacadda iyo muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed wadankeena oo ognahay sida uu ahaa iyo duruuftii jirtay intaaba dhawr adeeg ilaa ay maanta ka soo gaaraan xilli ay qaadanayaan shahaadooyinkooda ay gudoomayaan ay natiijadii ay juhdiga ay u soo bixiyeen ay maanta ay qoranayaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhawr adeega aad soo samayseen hadana hore u sii socda wadadii bilowdeen ka joogsanina gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa u hambaliyay ardayda nasiibka u yeelatay shahaadooyinka heer jaamacadeed isagoona ardayda kale ugu baaqay inay muujiyaan dulqaad la mid ah kan ay muujiyeen ardayda maanta la guddoonsiiyay shahaadooyinka jaamacadaha marka waxaan rabnaa in ay ku fakaraan wadankani tacliinta ay ka fadhiyaa tacliintii in la soo celiyo waxaan rabnaa qofka graduate-ka ayaa ka baxa masterka qaatay ee PhD-ga qaata tacliinta waxaa ku filan qofka hadduu qaato bachelor waa ku filan laakiin markaad aadaysid master aad aadaysid PhD aad aadaysid micnaheedu waxaa waaye waxaad rabtaa inaad cilmigaas aad wax ku soo kordhisid laakiin waxaad u malaysaa Soomaalidu inay title u qaataan doctor inay qaataan doctor PhD ayaan waxba soo saaraynin cilmigu bartay waxba ku soo kordhinaynin waxaa ka fiican bachelor ku shaqeynaya hawshiisi ku shaqeynaya wax ku qabanaya ka fiican waxa rabaa marka doctor dadka qaadanaya PhD dadka qaadanaya in ay ku dadaalaan maadada ay ku qaataan inay wax ku soo saaraan oo wax cusub ay ku soo kordhiyaan cilmiga adduunka ay ku soo kordhiyaan in ay research-kooda uu sii socdo oo maaragtay ay wax keenaan inay daraaseeyaan waxa dhulkan ka socdo nooc kastu yahay wadankeena waxa ka dhacay wax cajiib la weyn haddana waxa laga yaabaa inaan buug laga qorin kii buu ka qoranay inuu daraf jiro oo markaad akhrisid bilowga hore markaad akhrisid reerku yahay aad ka akhrin karaysid gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho Professor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyay ayaa ugu baaqay wasaaradda waxbarashada inay xoojiso la shaqeynta jaamacadaha ka howlgala dalka iyo kontroolideeda isagoo jaamacadaha kalena ku booriyay inay si cadaalad ah wax u baraan ardayda